أيه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحن فرير ماشي وقفر يا دتك أنو تشارك النهاي تشارك إلى هنا وحو تشعلي تشاركو إلى احترامان اسمية حش ما قد حيس تشارن ما وحكا أدق مجرو عدنا وحن فرير ماشي نقدر يا ليو بوريس ودن كيكو تشوغا ودن كيكو كلوغو شوغا مغا إتوبيا اسكون حرير لي هنكو دبادة حيمنك اسكو شغينا برنامبح كسانيا ay saddex calan na gacanta ku haystaan, saddexna ay kala tahay midna kii xabashiga, midna ay tahay kii oromada, midna ay tahay kii onaabaxa ku yidhaha tigreega. Kii tigreegana gacanta ku haystaan, kii on elefta iyo kii xabashigana way gubeen. Waxaasna wallahi aqli daraan u haystaa, hadday aqli meesha ka jirto ay dib taariikhdooda waxay soo dhaafeen, soomaali ahaanna dib uga eegaan waxba may sameeyeen, anusaan ugu fikirayo. لكن إدوال بفكرات يسوسك مد معها سومالي دنانا لسك ما دري كرايو دت كان سميه وادت يرو إركيس وكل يا تكفي كرايو هدول إركيس كفي كراي قوميس يقصور دافعي يو حالات دي سومالي دو سوم مرتاي أي أديب وقف فكر لهاي ما أنت دت كيدو بيا كل دحنا كل الشنات كان هدي أرمادو قوميس يقاس بحدو دت يجا ديب وصور نقانة يجا قوميس أنا ما شفت فكرات داسنا دت كأرمادو كم شفت dadka oromadan ilaa intaas oo sano wada degay dadka wanaagsan ma jiro gumeysiga haysta ayaa iyaga cadaadiyay oo jaarkooda u muuqati waayay mooyaan dad xumaan dadka soomaalida u haysta ma tilasharaadna wasla jooga wayna isla joogi doona wayna isla degay wayna isla deganaan doona qof meesha ka saaraya ma jiro ee walaaladeeda soomaalida ma odhanayno marna waxaas xurriyad baan u baxnay waan xurriyoonay ama sidaa looga baxa qof la gumeysanayo ma jirto haddii oromada xurriyoodan taas ahaanteed waxaan uga farayaa meeshan inay dadkan cirkiisa bogtaha ee dantiisa kaliyaada ka talinaya dadka soomaalida maskax uma noqon karayo anugu laakiin waxay muuqata dadka dumarka ee cid walba nimanka iminka calanka gubay ya maanta mid walba ku naag qaba ku naag la dhashay ya cid walba dumar baanu nahay waa dad rag dumar la dhashay amaad dumar ay dhaleen waxaan taa uga odhanayaana caruurta oromada maanta gumeysiga na haystaa siduu u marinayo siduu dhiiggooda dhulka ugu shubayo way arkayaan walaal waxaanu leenahay dadka dumarka soomaalida ee raggaas aqoon iyo la dhalashaba la leh inay dadka cirkiisa bogtaa inay nagala hadlaan ee soomaalidoo dhan iskumana dari karayno taas awoodeed baan u leeyahay sidaas inay la hadlaan dadkaasi cirkaasi maalin aakhirana uma raacayo adduunna waxba uguma tarayo hadduu ilaahay idmo annagana gumaysaga waa ka bixi doonaa ilaahay baa na gargaaraya qof ilaahay taageersadana meel alla meel uu baahan yahay allah kula jooga taageerada allaanu haysanaa laakiin waa inaan istaageeraa sida jaarnimo iyo maaragtay xigashada waddanka aan isla leenahay taas inay dadkaas soo gobaangabinayso ay waxaan ku yidhi waxaanay uga jeedaan ujeedadoodan dib ugu noqdaan dib uga noqdaan ay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan ayna waxaana dib ugu noqonin ayaan u faraya farrintaydu intaas bay ku taagantahay.